الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مسؤولية غرن كيارك نشوك تعاوى دنيا ذا أبضن كتر شو بيسو إن مدحنا شو نسمعنا ذو أهمية سير دنيا ذا ما راح أذيع ولا شو تانا أقوين وحما شو عاوى مركب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميت كسم قام كسم سلام يا عاوى هبين سنين بحيسو سيدي توم كي بشي جولاي وحين نشوكنا غرن كي عالمي كاها عاصمة جمهورية سومالي لاند oo caawa waa habeen maalmaha iftiinkaasi cadaadaha moodina waa habeen waxana ilaahay maadiiska ah inay suurta galisay wasaaradda dhareeda ciyaaraha oo uu runtii fikirka madaxweyne Jimmy Soomaali lahaa isla markaasina ay hay'ado fara badan xuseeyaan hawlihii guud komishanka tamarta wasaaradda ciyaaraha ee qandaraasyadii iyo shirkadaas oo ayna Big Green oo runtii ku guuleysatay iyo dadweyne fara badan oo runtii heli hoola bataagna waxa ilaahay mahadiya oo aniga ii sharafa garoonkan dhalinyarada lagu dhisay iska wax u qabsan kala dhisay goob joogbanka aha ciyaaraha ciyaartii aan ku soo ciyaaray nasiib u yeesheen dhalinyarada maanta joogta in garoonkii oo aan board lahayn oo online loo habeeyay ciyaari karaan way naga nasiib badan yihiin een waxa halkaysaa qarankeena inuu talaabo talaabo u talaabsanayo oo horumar sameynayo waxa bariyahan dambe aad u soo baxay garoomay yar oo runtii ayaguna wax badan soo kordhiyay laakiin si faanku farabnaa loo oran jiray FIFA la gaarsiiyo maanta garoonkan waa waxa weeyaan wuxuu ka soo baxay een waxa dhiri galiyay waa qarankeena weeyaa waa miisaaniyadda qaranka cid ugu caawisay ma jirto waxa ilaahay mahadiya in ay xukuumadan kulmiye oo runtii ayna oran karo waxay dhiri galisay dhalinyarada markay noqoto shaqo qaran iyo markay wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada noqoto oo runtii ay ku hambalyeynayo si xididdo dhamo dhameystirtay waxaana ay ciyaaruhu yihiin waxyaabaha ka saari kara dhalinyaradeena aynu ognahay qabyaalada waana runtii taa u baahan inaan dhiri gelino waana tusaale waxaynu gaarsiin doonaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee la yiraahdo laakiin ninkii jiray wuxuu walaa ka dhiman maxaa ka dhiman garoonka wali waxa ka dhiman waxaan tabayaa garoonka inta badan madaxdu waxay soo fariistaan dhinaca galbeedka cadceeduna galbeedka ka dhacdaa xilliga la ciyaarayo inta badan maalmihii marka la ciyaarayo halkaas cadceed bay noqotaa waxaan jecelahay inaynu isugu tagno dhammaanteenba oo aynu suurto gelino garoonka dhinaca in inta bari la taago halkaas oo kale loo soo sameeyo si marka garoonka quruxdiisa ay runtii u soo baxdo waxaan leeyahay Cumar Baarka jooga asaguna ordodii ahaa waxaan suurto gelinno ka dhiman waxa weeyaan ordodii ba loo baahiyay lagu qabto oo halkan waxay soo saari jirtay dhammaan ciyaartoyga ugu sharafta badan leh ee ay wax qaadi jirtay inta badan marka la tago xilbiga la tagi jiray conference waxa weeyaan orodada iyo bootada iyo waxaanu lahayn inta badan lahayn basketballka waxaanu ku hayeen caan bay ku hayeen waa meelaha u baahan markeena ciyaarahan soo kordhino garoonka waxa ka dhiman in la dhigo qaybtii orodada iyo xagga dambe oo siigada laga dhigo in rabarkaadii la yiraahdo ilaahay ba maanta iska leeyahay waynu gaari doonaa.